برصاب كجول كمرديشة مدن الشام حاتي أحمد عبدي أي سوق وجبيه خلاف مدوكو بي التونس نضاد كدو دحيا ليلة براس ودجن دجان كبلي متاني يصير أكل قطن أو كم إذا دجان هذا هو سمة كجول كمرديشة برصاب كجول كمرديشة أي شيء جاي إني سوون أحسن سوق وجبيه خلاف كني رجادي مدد كوبي التونس نضاد دحيا لي أما كده حلاصنا خلاصس كني dadal dheer kadib iyagoo kaashanaya hay'adaha garsoorka ee dalka ciidamada booliska Soomaaliland iyo sidoo kale odayaasha iyo uqaasha labada raas ee muddo 12 sanadood ah khilaafku ka dhex taagnaa ayaa aad ugu mahadnaqay barasaabka gobolka Murdijeer Xamdan Jaamac Haaji Axmed waxaana Hussein inuu yahay masuul ka yimid masuul u guntaday sidii uu soo gabagabeyn lahaa khilaafka labadan raas ee deegaan wadaagta dhexyaalay maantana waa lagu guuleeyay waxaana Ilaahay uga bariyay inuu miisaanka xasanadka ugu daro barasaabka gobolka Murdijeer maanta oo ah 28kii bishii koowaad 2020ka waxa aanu doonaynaa inaan warbaahinta u soo bandhigno iyo dadweynaha reer Soomaaliland arrin muddo soo jiitamaysay oo runtii muddo ku siman 10 sanadood ama 12 sanadood soo jiitamaysay oo shaqaaqooyin laba qoys oo darisa oo wada degan deegaanka degmada Ballimataan iyo tuulada Qotan oo dhaawacyo kala gaareen oo runtii arintaas ay maxkamadaha gashay haday tahay maxkamadda gobolka haday tahay maxkamadda Raxfaanka haday tahay maxkamadda sare oo imka hadda aan ka soo saaray dhawaan ilaa 2 ka hor waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada reer Soomaaliland iyo inta wanaag jecel in arintaas ay ku soo dhamaatay guul arinta 12 sanoood soo jiitamaysay oo runtii arin aad u culus aan ahayn dhaawacyo ay isgaarsiiyeen dad ehelo wada degan hadana runtii qadarka Ilaahay inuu ay ku timi inay waqtigan soo gaadho anaguna Ilaahay subxaana wa ta'ala uu sabab nooga dhigay ka maamul ahaan in arinta aan soo dhameystiro oo aan ka walaalayno dadkii ehelka ay meesha wada degana hawsha waxaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo naga aqbalay codsigii aan u gudbinay in arinta aanu dibadda ula baxno waxaan u fadhinay 3 maalmood dooxada u dhaxaysa Qotan iyo Ballimataan halkaas oo aan ugu guulay sidii arinta looga walaaloobi lahaa tuxaan dambe aan u yeelateen wixii hore loo dhameystiri lahaa wixii qoomo la isku lahaa loo kala qaadan lahaa runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta waxaanu idin la wadaagaynaa inay arintaas soo dhamaatay qodobadii iyo heshiiskii waayeelka iyo odayaashu ay saxeexeen runtii anaguna aan goobjoog ka ahayn oo runtii aanu la rugrugaynay mar walba labadii raas inta badan ay xulkuxda yari dhex taalay oo maanta walaalo Ilaahay oo gacantaysa saaray iyo sida fiican ay wax loola qabteen banaadi aad ugu mahadnaqay inta uu xun baan ku dari lahaa sida ay u sheegeen baanu la qabnaa wuxuun baan intaa ku dari lahaa arrintu kuma koobna oo haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay kuma koobna labadan raas ee Bahe Axmed iyo haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay Reer Xamud kuma koobna saddex kaan baa isa saaran meesha saddexduba way isku xiran daran waxa la yaala iyo wixii halkaa dhibaato ka keena ee saddexda kaan ka mid ah ayay kiiskaasi quseeyaa iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada wada ilaaliyaan wixii arintaa wax ka daba keenay ee saddexda kaam ka mid ah ayaanu xeerka u goynay oo xukunkaasi quseeyaa oo lagu qaadayaa oo aanu barasaabka iyo maamulka aanu ku taageersanahay iyaga joogay inay soo gaarsiiyaan odayaasha iyo guddoomiyaha gobolka cid dambe oo xumaynaysa ma jirtay haddii se hawsha la baylihiyo oo cidda ka mas-uuli baylihiso way xumaanaysa waxaan leeyahay walaalada iyo raallaanu kala nahay dadku dama wada xumaynuba xumaynaysa intii xumaynaysana odayaashiisi iyo ehelkiisa baa nin walba qabtay raalli ku kala ah ku fayow waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guddoomiyaha gobolka isi iyo haybadin lala koodiyo arrinka u qabtayna miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daraan Ilaahay ka baryayna Axmed Daahir Nuux Nasab ka Star TV Hargeysa.